وحاش لا يعجي معها قبورها سالي دقمدا وان لوين لو اسينا بدون ليبان معلن ابراهيم او خميس سيلا صدا في كو غيريو دي مغالدا بي دبا عاصمة دكو ملقار كاد ولد قبلت كون فرق البيت سوماليا اسكا نبدون كايا وحا يسوي يمد خلايا قادو فربدان او ككلي يمد قبلت دلكا يو هريراها دقمدا maamulka degmada walaweyn ayaa ka horbaxay marxuumka waxaana u soo galbiyeen gurigiisa waxaana u tacsiyeen eelkii iyo qaraabadii uu ka tagay inaa ilaahu inaa raajicun waxaan ka tacsiyeenayna geeridii naxdin lahayd ee ku timid nabadoon liban macal ibraahin kuna soo dhintay magaalada baydhabo ee xarunta maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya hadda waxaan taaganahay xarashiino afafka hore ee bladogle meedka waan soo gaar alxamdulillaah dhammaan ehelada iyo qaraabada waxaan kaga tacsiyeenayna geeridaas xanuunka waxaan leenahay inaa ilaahu inaa raajicun sidaa daraaddeed waxaan hadda isu diyaarinaynaa duugtiisa dhammaan heer walaweyn ama ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay nabadoonka waa taqaaniin wuxuu ahay nabadoon magac dheer kule dalka sidaa daraaddeed waxaan mar labaad imasa idin kaga tacsiyeynaa ilaahayna xarajin allah siiyo inaa ilaahu inaa raajicun doonkaas qaaliga ahaa oo hadda xali ku geeriyooda magaalada baydhabo oo hadda nala soo gaara saacaddan la joogo oon taaganahay xarashiinaha nabadoonkii liibaa macal ilaahay naxariis jan allah ka waraabi annagoo ah dhammaan maxay ahayd dhallinyarada iyo sidoo kaleeta waxaan tacsiyi tiiraanayo leh aan la wadaagaynaa ummadda islaamka ah dhammaan meel waliba ay joogaan waxaan leenahay aabe liibaan macalin ibraahim xasan allah ku siiyo jannada jannaatul firdaws ilaah ku waraabiyo insha allah aaska nabadoonka ayaa waxa isagu yimid khalaayaq aad u fara badan waxay janaasadiisa ka dhacday barxadda weyn ee lafoole oo boqolaal muslimiina halkaasi ugu duuxeeyeen kadib waxaa loo soo dhelmiyey gurigiisa xayaatul barzakh ee qubuuraha ku yaala cilifka magaalada esaan aaska kadib waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon ibraahim maxamed rooble oo in yar ka taabtay taariikhda allah u naxariisa nabadoon liban macalin iyo nabadoon awliid iyo ugaaska afgooye kelmado baraarujinna ummadda usoo jeediyey geega degmada walaweyn nabadoon qaali ah oo shan caleemood ah oo oday soomaaliyeed ah oo nabadoon soomaaliyeed ah yaa geega meelaan tacsiidiisa yaalle ilaahay naxriiso naxriis janna allah ha siiyo nabadoonka maasha allah tabaarakallah 85 sano yaa ka dhimaday 40 sano usoo jiro yaa xilka qabaday 40 sanin xilka ahaay ilaahay naxriiso nabadoon oo shan caleemood ah oo geesi ah oo oday soomaaliyeed ah oo nabadoon soomaaliyeed ah yaa geega degmada walaweyn yaa ku bixi marka sidaa daraadiya ilaahay naxariista janna allah siiyo ummadda soomaaliya dhanna ilaahay naxariista janna allah ku siiyo dhammaanteen hala afiyo insha allahu tacaala ilaahay idin sheey kulley dad kalena hadda uu dambooye marka nabadoon nin qaali ee nin haaye ilaahay naxariista allah siiyo ninba waqti sheey waqti malinka daraaw marka dhammaantiinna insha allah salaamintiin innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun unagoo ah odayaalka dhaqanka deegaanka walaweyn shan caleemo ama martidie tacsiye khaas ee indiraane bulshaweynta ka nool ummadda muslimiinta meel kastoo roogaan daafeed baydhabo iska dhimiday nabadoon qaali ah aad iyo aad ilaahay qaal ku dhiki 45 sano shaqeeyay ummaddiis bulshadiis reer daafeed ayaa ka dhimiday nabadoon liibaan macalin ibraahim nabadoon soomaaliyeed ahaayi ma ahayni nabadoon shan caleem kareediye ma ahayni gogolihii ka jiro nabadleyn unku taba jirin maa olmal unku taba jirna bulshada soomaaliyeed waa in sheegaane inay isku efiyaan nabadoonkaas haddii qofkii qalad usugu galay umaleeyaa ilaahay dartiis inuu isku efiyo nabadoonkaas dhimidi ma soo nagadaa lankii adduunyi korshee ka nool iyo nabadoonkaas isku efiya dhammaantaana efiini waa isun codsadaanee nabadoonkaas inii la efiyo booskii isku bahon addoom usa oo kale ee ama deegaanka walaweyn dhimadaa waa la hasheeno in hadal badiinay ilaahay jannada dad kale iska dhabaaya ilaahay ku dhig bilsoonaa dhimidi lillaahi innaa ilayhi raajicuuna innaa lillaahi innaa ilayhi raajicuuna ugaas nabadoon liibaan macalin ibraahim isagoo yar wuxuu ku dhashay meesha la yidhaah doon silaaxla oo gerfaala ka sokeysa ilaa waqtigaas ilaa aan yareen xoolo aan isla soo ilaalin jirnay ganacsi aan isla galnay ilaa kismaaya meel xagga ka jirto oo kul biyow la yidhaah ilaa xoolaan iskala soo iibsan jirnay muddo badan aan soo wada shaqaynay taariikhdiisa nin yar ma aha ninkaas taariikh weynuu soo mari haddana 45 sano odayaasha dhaqanka odaygo ugu firfircoonow ahaay degmada walaweyn ninka ka muuqda odayaasha ayuu ahaa nin waxa ee ma ahayn nin qaali ah waay ninkaas ilaahay sabar iyo iimaan allah naga siiyo sabar iyo iimaan ninkii yaqaan ninkii magaciisa maqlay iyo ninkii wejigiisa yaqaanbo oday qaali oo ahaa sabar iyo iimaan allah naga wada siiya qaar ka mid a ummaddii halkaasi isagu timid ayaa iyaguna ka tacsiyeyey geerida naxdinta leh
إنا لله وإنا إليه راجعون. ما أنتوا إيش معايا تحي؟ حن هل كان كواسينا نبضون نبضون كي قبل كشبي لحوسة نبضون ليبان الله ونحرسته إن نحرستي جنا الله سيعلينا هاي إن ونبضون رنحتي تاريخ دير مج يميزام كله هاجي كافر قلبت الله ونحرسته الله ونحرسته إنا لله وإنا إليه راجعون. الله نحرسه نودون ليبان معلن أيها الدشيس سنة كمركو وهكون سجال بقشرين صدقك وحنا كل شيء تولد لقو مجا عودون سلاحله ربي هاو نحرسه نودون كأيها وحكوسن تنا تاريخ ذي سنة وجرته إنه كان اللي يروح لك قاتي كان مدا عوضياش كمير دللي نبضين تي ولا علين تبلا دقة دقة مدا ونوي نبضين تسعة تصال لو سوق تحلين تخلافات كبلا هذه يجر درت لحمرته وحنا كمدا ها نودون هذا مجا يميسان كعروس كله بالشوين تدقة مدا ونوي وحنا إله وبرينا إنه نحرسه سجنا كورابيو إلكي يقرب ذي يوم ديو كبحنا سمري إيمان الله كسيو آمين آمين آمين.